نعم والله تريو كارفيو أخوها ليس جاي يا هدوش الله هلا ليس جاي يا هدوش الله هلا نعم والله تريو كارفيو أخوها ليس جاي يا هدوش الله هلا هلاي سجاي يا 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 دوش الله هلا السلام عليكم.
Jangan lupa,
soo dagaaleen loo keenay markaas waxaan la yiri nin walba waxaad loo yiri nin walba ganacsi si uu yaabo wuxuu yiri nin walba hadla waxay i qabataa leedkii qaansada ma u dhiibtaa wiilal badan oo ree ugaara mutacalimiin oo nin walba markuu isaaga leedkii qaansada u dhiib ayaa meesha noogu imaaday markaa sidaa darteed caraale waxaan leenahay soo dhawo soomaaliyeen waxay talahaa sumal bara uma eke dee ha lagu arko asalaamu calaykum waraxmatullahi shan sano markaad ku jirtid
Sampai jumpa di video selanjutnya.
Thank you.